halkani waa xafiiska gudiga 33da ee ay ka tashiga gobolada SSC Khatumo ee magaalada Lascaanood aw waxaanu halkan hambalyo uga direyna dawladda Puntland iyo shacabka reer Puntland talaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala qof iyo cod ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka golaha deegaanka waa ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambalyo reer Puntland mar labaad waxaanu waxa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 4 sanadood ah inaanay gelin wax doorasho ah waxaanu jecelahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhamaanba ummada Soomaaliyeed u horseeda in ay gaaraan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo cod sidaas baanu rajaynaynaa waxaanu leenahay mar kale hambalyo reer Puntland iyo dawladoodaba ummada Soomaaliyeed kalena waxaanu ku boorineynaa inay talabada reer Puntland qaadeen ay mid la mid qaadaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo cod ay ka hirgasho sida ugu dhaqsaha badan wabillahi ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank